golaha guddiga joogtada ah iyo anshaxa golaha wakiilada muddada uu goluhu fasaxa ku jirana shaqeeyo hawl mas'uuliyadana haya waxaan halkan ka hadal baaqa ka jeedinaynaa ku saabsan xaaladihii ka dhacay dalka maalmihii dhaweyd iyada oo ay tahay cad mooddo inaan maalmo dib u dhacnay haddana duruufta iyo shaqadii iyo unbaa keentay kolkaa marka u horeysa waxaan tacsida u diraynaa dadkii ku dhintay halkaa guddida joogtada ee golaha wakiilada ee somalilan oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ee somalilan ayaa ka hadlay dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee somalilan guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada ee somalilan ayaa halkaasi ka akhriyey shaqada guddida golaha wakiilada ee somalilan oo ah dhacdooyinkii ka dhac guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada ee somalilan ayaa warbaahinta la wadaagay war qoraala oo ka soo baxay guddidaasi joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada iyagoo gudanaya waajibaadkeeda dastuuriga ah sida uu dhigayo qodobka 53aad faqradiisa 7aad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan iyo qodobka 3aad faqradiisa 18aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada oo qeexaya awoodaha guddiyada golaha guddiga joogtada iyo anshaxu iyagoo ka wakiil ah golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan muddada uu fasaxu ku jiro waxaa guddigu soo jeedinayaa baaqa soo socda kow waxa aanu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee jamhuuriyadda somalilan taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 8aad 2022 ee soo gaadhay shacbiga iyo qaar ka mid a ciidamada nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan ee ahayd dhimasho dhaawac xadhig iyo burbur hantiyeed labo guddiga joogtada iyo anshaxu iyagoo ka wakiil ah golaha wakiilada waxay tacsi u dirayaan dhammaan dadkii ku dhintay dhacdadaas inuu alle jannadiisa ka waraabiyo ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo intii ku dhaawacantayna in ilaahay u boogadhayo caafimaad sareecanana uu ilaahay siiyo saddex guddiga joogtadu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay dersaysaa dhacdadaas baadhitaanna ku samaynaysaa si ay warbixin buuxda ugu gudbiso golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan afar guddiga joogtada iyo anshaxu waxay soo jeedinaysaa baaq ku saabsan xaaladda dalka oo ku wajahan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah kaas oo ah in la dejiyo xaaladda dalka laguna soo noqdo miiska wadahadalka allaa mahad leh maxamed faarax bile telefishinka c b a hargeysa